wafdi ballaaran oo ka kooban wasiiro xildhibaano iyo gudoomiyaha gobolka Gabiley Mudane Shiine ayaa lagu soo dhaweeyay duleedka magaalada Ceerigaabo waxaa soo dhaweyntii ka qayb qaatay madaxda gobolka tan degmada Cuqaal Salaadiin Boqorro isudawayaasha laamaha dawladda xildhibaano iyo qaybaha kale ee bulshada waxa ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka oo soo dhaweeyay waqtigaas maanta waad aragsan waayelkii wax garadkii maamulka gobolka iyo degmada dhamaanteen waxaan leenahay soo dhawaada alxamdulillaah rabbil caalamiin wa bihi nastaciin ala umuuri dunya wa diin waxaanu maanta halkan ku soo dhaweynaynaa wafdi oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wasiiru dawlaha macdanta Mudane Maxamed Faarax Ducaale Bustar Bulqaas oo xildhibaan golaha wakiilada suldaanka guud ee gobolka Sanaag Sultaan Rashiid Cali Ducaale iyo gudoomiyaha gobolka Gabiley Mr. Shiine waxaad leenahay dhammaantiin wufuudda heer qaran ku soo dhawaada gobolka Sanaag gaar ahaan caasimadda Ceerigaabo guud ahaan gobolku waa nabad degmada Ceerigaabana waa nabad waxa kale oo ka hadlay oo isaga kala dambeeyay hadalka wasiirka gaashaandhigga gudoomiyaha gobolka xildhibaan Bulqaas iyo suldaanka guud ee gobolka Sanaag waxa kale oo ay wafdigan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka qaran oo guddiga ka kooban yahay mas'uuliyiinta iyo kulli waa la wada garanayaa nabadeyntii gobolka Sanaag baan u soconaa iniyadii dib haddii alla bakuura baaritaan loogu sameeyo si wanaagsan oo qabow oo deganaan ku jirto in laga baaraan dego insha Allah biidillah halkan sidii lagu yaqiinay Ceerigaabo oo aan uga baranay kasta oo adag oo la yiraahdo waxba adag oo dhibaato jirta guul bay ku dhamaan jirtay waxaan rajaynaynaa intiina halkan nagu soo dhaweysay inaan nagala shaqeyn doontaan sidaas aanu idinka rajaynaynaa si ay si wanaagsan ugu dhamaadaan hawlaha nabadeyntu arrimahan soo waxa weeyaan arrimahan hore ugu dhimaan karo qabiyaha ayaan rabnaa inaan qabiyada rooy masaxbeed waa sheegay anigu waxaan ku darayaa oo sida aan nabadda u haysan gurmad baan idinahay hadda maamulka gobolka iyo degmada tiin iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiintii anagu gurmad baan idinahay waxa ugu dambeyn wafdiga loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceerigaabo Muxsin Maxamed Saciid Somali Channel magaalada Ceeri